هلا وصلنا مالتي برياني تاكل متي كام عدا عمود وورين حسبي هم وهم بلينا نتعاطى يا عرضي ذا والدين تتعب كبر كسوق لي هلا النهاية إلى هاي الخوف وعلم قاد صوبرتين والدي روح لي إلى هاي كسي يوم أبا الجود ولا سن آخرنا ميساك حسنة إلى هاي كدرة وبتكاد كتب علينا صوبر بارسروتي كوبي صدق كي بشه أوغس وها هاش هرجيسة Gisa University. Si loo soo noqono wax ka soo qayb galay labada jaamacadood madaxweynaha qaranka. Isaga ayaa runtii kala jibita goobjo ka noqda. Waxyaabaha badan tahay in badan nagu soo noqnoqdo waxa kamid ahaa inaan madaxweynuhu marku jaamacadaha tago aan wax rajaa runtii ka muujinin. Shalayna tiyaar gaysa ka muujinin. Berri uu ku fool leeyahay jaamacadda Amuudna. Horan oo goomu muujinin. Mana qabno inuu berri toole wax ka muujin doono. Wuxuu baa soo jeedin lahaa. maadaam oo uu ku jiro labadii bilood ee mudaxiladkiisa ugu dambeeyay oo waqtigiisa gabagabay yahay xukunkara runtii ee waqtigiisa markuu dhamaado uu ka degi doono inuu balxaatumada khayr ku qatinto Britoole wax lagu xasuusto dhalinyarta iyo dalkara runtii dhiirigelin u noqota inuu halka Britoole kaga dhawaaqo ila ma saaha Ilaahay waafajin doono hal wa socona gobolada galbeedka madaxweynuhu markuu tagayo waxa uu ku tagaa jaamacad qalinjibinaysa iyo meel xariiq laga soo jarayo runtii kama faa'iidin gobolada galbeedka xukuumadda kulmiye talad haysa waxa wanaagsana kama dhaxlin wanaag badan runtii uma hayaan haddii soo qaadanay intii dhibaatooyinka kulmiye joogay oo gobolada galbeedka gaarsiiyay waxa xusuus mudan oo aan qalbiyada ka bii doonin kana hari doonin sidii loo galay ugaaskii ka soo jeeday gobolada galbeedka maalintii goray caawr rasaasti dhacday fool xumo weyn oo dul hoganeysa xukuumadda kulmiye ee madaxweynaha ka yahay weeyaan runtii naaneysna noqon doota waxa iyaduna ka mid ah in kulmiye jirdiido ama ka damqado haddii ay wax sheegtaan raawdal ama gobolada galbeedku tusaale waxa kugu filan qaabkii loola dhaqmay jiray markii odayaal Islaamiga ka hadli jireen qaabkii ugaaskooda loola dhaqmay hanta guryaha waaweyn taala ee laga qabo in aan riyaawdo waxyaabaha ay ka sheekeeyaan aanay xaq u lahayn runtii iyadoo waxa soo dhaniyay jiraan iyadoo oo dib u dhac dhaqaale iyo burburka sharci ahaan ee wadanka ka jira runtii iyadana saameyn ku leeyahay iyadoo oo la og yahay wax la jeclo xukuumadda talada haysa aanay u haynin gobolada awdal ama galbeedka marka la isku yiraahdo haddana waxay heegan u galaan inay markuu imanayo ay soo dhaweeyaan macnaheedu ma aha markay soo dhaweeyaan inay jecel yihiin macnaheedu ma aha inay xiiseynayaan macnaheedu ma aha inay rajo u muuqato ay runtii ay ka dhaxarkayaan laakiin waxa weeye waa staata qarankii uu sidee madaxweynenimo uun way og yihiin markay rooga garab taagan yihiin calooshooda waxa ku jira waxay dareensan yihiin oo si ilbaxnimo ah u yaqaanaan inay Britoole bedeli doonaan oo ru ka heli doonin waxa ku farxo laakiin ay maanta tusayaan waji soo dhaweeneeda ma anigu waan sognahay dadka rooga dhigi doona dadka rooga hareeriisa istaagi doona dadka sacabka tumi doona laakiin qolaan qulshaha ma dhaafsana hana ka filin madaxweynaha farxad kugu soo dhaweenayaan waa sa waajib saaran iyo xaaladaha soo dhanarkaya inay ku soo dhaweeyaan waxa ugu maqaala in xalid magaalada Buuro Siiriya laga ururiyo qolo guulwadayaal ay siiriyaashi tukaanada ka ururiyeen waa suuq fiican oo deere siiriyaashi ibsadaan waa fiican tahay meheradaha ee suuq bay u sameeyaan laakiin waxaas wax macaano ay ka bedelayso in dadka ee gobolada galbeedku ay ka qanceen xukuumadan oo ay laabta ka sii daayeen oo ay qalbiga ka jareen ma jirta ama siiriyo ururi waxa qolada gulwadayaasha ay sameen jireen doorkii hore inay dhalinyarta labeenta ee nadiifta ah damirkoodu nool yahay ay xidhi jireen bariga hore marka madaxweynuhu sidan oo kale imanayo ha soo jeedinaya inaanu madaxweynuhu inaanay qolada gulwadayaashi aarki ka waatoobaan Britoole aanay waxba xireen way soo dhaweeyeen madaxweynuhu waa magaaladiisi qaranka saa ka taliya cid kuma haysto cid ka soo jeeday yani hawl kale hortaga saaran ma jirto laakiin lama rabo kulmiye iyo cidda hoggaaminaysa riiqda dhibaatada naxliga uu ummada kala dhex dhigeena insha Allah bismillaah kariim laba bilood ka bacdi way dhamaan doontaa